السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صور دواذة جنر كيني ولاشين خضرة قالي أما جنر كيني خضرة فلوكس أوفيشيال أصحابة تيك توك يقول صعدة إن يوتيوب كي وحزارين بروفايل كتيك توك أصحابة إنستغرام كي لصعدة إذا كان تيك توك بروفايل كتيك إنستغرام كوزارين هاي إن صور دواذة إن ما أنتوا حاني وضع عن بابر كي قبل بدن بعمره كستي صور دين جرا خضرة نالس صور ذاك عن بابر كام هذا مصادوس ميسته أنا جوا عن بابر حقين الرقم بوكي عيدا عنا إن صور ده هذا عن بابر كي واكن وان حشيا هلك وحن كصور ذي واسون كرير يو قليد الشيدن يا كصور ذي يا وحر بارش وشيدن أنا مرة بوا حن جي على هاي إن وح بدن كدر در هلك وحن كصور شيدة وقامون يجد أدرش صوت مي أن صلالي أن صوت مي قامون وحاول تقانين مقارنة وحا حواش ليب حواش إن حواش دودوبك ككوا وين الشمر كله يقان قف كي عربي كقارنة وقارنة يا عني كان الصومالي صومالي كله حاول تقانين كموت كي يكون ريب إن شاء الله عني وحنا قانا قامون يا الشمر إيه جيد أدرى جيد ذري وجدت كم صرت على سكوت يقان في الصومالي كصحلان وحال دت كين وحاول نجرين وروا وين وكم صرت جيد كبربورا أما حواش كأساسا هلك وحنا كصوت من هروت فريشة iyo waxaan ku soo furay tumay toon urud fareeshka qoyan urud sida sanjibilka qoyan iyo waxaan ku soo tumay waa la wada yaqaanay waxaan ku soo tumay toon yar handana urud dibdan baan ugu beerinaya waatan leena waxa ween inay aad ay noqoto urudna waa caafimaad wax cilada qofka bilaadanka yeelaysa ma jirto insha Allah waan ku daraya hambaaburkaan waan jecelahay markay ka qabtaba waan sameystaa ciidii ciid la aanteed baanaga waan cunaa xitaa wal isku macwaal isku casuuma qamoo waxaan ku darayaa waa xabeesoodada iyo xabeesoodada tii wadankeena ka keenay weeyaan maasha Allah tabaarakallah in badaw dhowr waxbaan ka soo qaadqaatay oo wadankeena maadaama wadankii aan tagay inkastoo markuu qofku kaliya miyey miisaan aanu lahayn marka hadda waxaan xashayaa loxood aan dhowr shay baan isku daraa burcad waxaan kaloon ku daray had caagada ku jiray had waxay ahayd daqiiq iyo budo budo markaan leeyahay waa hadhurkeena misigada aan la shiiday iyo galeeyda shiidana soorta laga soo haysta tawruuday jaalahaan ku daray waxaan imkan ku dhigayna waa burkii casa daqiiqda casaanu ana markasta waxaan isticmaalaa daqiiq cad iyo daqiiq cas xitaa keega markaan sameysanayd waa furunka xitaa dan dubanayo daqiiq yada cad iyo daqiiq cas ma isku darsada mar walba daqiiqda saxda oo cadaan ka ma dubto waa kan hadda daqiiqda cadaad baan ku darayaa budada horan ugu dareyna ku daran mooday laana fiidiyo codka waan saaraya fiidiyo waxaan ka dadka aan aad u qaylayaan waxaan rada inaan ilaahay dadka dhigaadka cuntay bay marka soo dhawaada channel youtube kaga soo booqdo insha Allah ayan soo supporta dhamaantiin asxaabta facebook asxaabta instagram asxaabta tiktok aad ka u fara badan ee masha Allah asxaabta badan ku haysto please soo booqdo in waxaan soo doonto ka soo yarbaxay heed in garoodiso ama dhanaaniso goorso dhana sanagu waxaan naqaana qooshka aad markaad xashato aad yar ka reebato galaaserka la dhigto halkaas aan ku ritaa aani markasta ba inaad fiiso oo isticmaasho aniga ma jecelinaa sida baan jecelahay way gaar qalashay muqorfaday ku qalashay marka biir baan la dhiganaya yacni si dhaqankeena wali waa iska haysta alxamdulillah aan waxaan ku dari doonaa wax yar kale oo yaduna in maxala libitaan ku dari doonaa because yaan daran sidan in badan bay qabowga dhex taale way qalashay inta qoysku xashayna biyahan la sii dhigaya insha Allah waxaan soo qaadanay waxa uu liibtaan waan ku daray waxa uu cusbaan waan ku daray waxa uu milix iyo sonkor waan ku daray waa kaasa wax ka maqan ma jirto waad garaacayaa garaacayaa qoshka markii aan diyaariyey ma soo dubilana fiidiyooga ayaa badanaya waxa halkan ku soo aan ku daray waxa uu liibtaan waxa uu fasaasa u taqaanin intaba insha Allah ta'ala marka qoshka soo xasho isagoo xashan oo diyaarin saas uu ku dhinyahay bas waan xashay aan aad baan qoshka u garaaca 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 ama mashiin baan jecelaynaan aad ugu garaaco mana jilciyana geed kale aan ku daraano waan is aan naqaan reetobi baa garanaya komoto ku qoray reetiri dhabaam reetobi dhamaantin waxaan ku daray deef reetobi baa garanaya soomaali weyn waxa uu taqaana ma garanay reejibtina way yaqaanaan deef ama daafi baan naqaana reetobi si fiican baa yaqaanaan anagu waan jecelahay haafitobi baan iskanaay maasha Allah inigana soomaalida kale waxa uu taqaanin in komoto ku qoray insha Allah waan soo sheelay maasha Allah tabaarakallah subax xiin aan waan sameystay guriga ku sameystaan ku sheelanaya ayaan taani aan baabarka cuno aad iyo aad aan u jecelahay sababna nafaqo ku jirta space ba ku jira aad buu fiican yahay ayn waxaan kooda sameeyay waa healthy caanaha yogurtkaad ku cuntay caanaha yogurtkana waa caanaha jirka aad kugu fiican waan jecelahay yogurtka maasha Allah waxa taa guriga ku sameystaa insha Allah waan la soo share gareyn doona ayn maalinta kaliya baan iska ahaa alxamdulillah kaliya baan imka iska ahay
هذه لما جوجين لبا الصبح بنقول قريحة ذي لكن سما شاء الله وحنج على إنه قفل عنه لأن كل ذي مركز وحساس من سين صحة تامه مرة عندك عاجسيسة لكن إنه توه سميست وبن هالمر يان هالمر من هالمر وحساس دور عشان كدكتور إن شاء الله وأنتوا بيا دعوها وحساس ما شاء الله تبارك الله مصر بانديار الله صور راعي جبت على يقصو دري لحظة وحنج على عن بابك أنا حتى لحظة ساسي نقطة سو قعنت إيه إنت شيء تقدر تويه صور دوادة وأنا إيش